baibal quraankiisa oo sheekaysada kala qoday ay leedahay lama soo koobi karo walaalay markaan ka qayb qaadano aan ka qayb qaadano aanu istaagno walaalaha dhibaateysa way iyadoo ay roobabkii xoogganaa ay ka dhacay deegaanada Puntland ay gooyeen wadooyinkii gala jiray gobolka Gardafu isla markaana ay go'doomeen shacabka reer Gardafu ayaa waxaa deegaanada Puntland ka bilowday gurmad loo fidinayo walaalaha reer Gardafu magaalada Gaalkacyo waxay ka mid tahay meelaha laga bilaabay gurmadka reer Gardafu guddiga gurmadka Gardafu iyo dhalinyarada isilqaamiyaasha fidinka gobolka Mudug ayaa saakay olole ka bilaabay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug maanta ilaahay mahadiis saaka waxaan ku soo raanahay warbaahinta radio Gaalkacyo halkan waxaa hareeraha ka taagan dhalinyaradii iftiinka gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo waxay diyaar u yihiin saaka inay bilaabaan gurmadkii walaalaha reer Gardafu ee go'doonsan farriinta ay dhalinyarada gobolka Mudug dirayaan waxa weeye walaalayaal reer Gardafu go'doonka waa ka baxaysaan waxaan maanta u qalab qaadan inaan u taaganahay sidii aad garoon go'doonka uga bixi lahaydeen ganacsatadii iyo shirkadihii aday ku yaboheen cagaf-cagafyo iyo lacag fara badan dhalinyaraduna maanta xooggooda iyo aqoontooda ku yaboohayaan qof walba ganacsadaha goobtiisa ay ugu tagayaan guri walbay tagayaan iyagaa qaaraan ka bixinaya si ay ula qaybsadaan walaalahood reer Gardafu ee xanuunka iyo go'doonka go'doonkana ay insha allahu tacaala ay uga saaraan waxaan leenahay baarakallahu fiikum qofka islaamka ah 360 iyo 5 xubnood buu ka kooban yahay waa bariye waxaa laga rabaa qofku inuu sadaqa bixiyo oo jirkiisa sadaqa ka bixiyo sadaqada waxaa ugu yar dariiqa dadka islaamka maraya wax dhibaya oo yaalo qofku inuu ka qaado innaguna maanta waxaan rabnaa jidad waaweyn oo la intifaacsado oo sanooyin dambe oo badan la sii intifaacsado qarniyaal gaara inaynu sabab u noqono jidadkaasi inay furmaan dad iyo dunyo iyo dugaag noola tiro badan beer badan oo ilaahay uu qooyay oo dhibaataysan oo dhibaatada kaga baxo ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ajir saaka oo ay tahay koodii bisha koowaad 2020 waxaanu bilaabaynaa gurmadka walaalaha Gardafu walaalaha ku go'doonsan gobolka Gardafu oo aanu sameynayno jid iyo caawimo annaka ah samafalayaashii waxay istigay wadan Yaasin Cabsad iyo annaka isxilqaamayaasha iftiin gobolka Mudug waxaanu saaka reedhow nahay ama diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadano gurmadka loo fidinayo walaalaha Gardafu oo shaqadii ahayd markasna aan garab istaagneen walaalaha qof kasto muslim ah oo dhibaateysan maanta waxa haysta Gardafu bari waxa laga yeelay inaga naqabsato marka walaalayaal aynu istaagno walaalaha muslimiinta ee Soomaalida ee haddana wada dhalashada dhow naga dhaxayso si aan wax uga qaban lahayn waa isxilqaamayaasha iftiinka gobolka Mudug iyo dhamaan bahda isxilqaamayaasha gobolka Mudug oo maanta u istaagay u kacdamay u danqaday diirkooda u dhaqaajiyay si walaalahood Soomaaliyeed walaalahood dhibaataysan walaalahood u damqaday oo doonaya maanta inay caawiyaan waxaan rajaynayaa Allaah subxaanahu wa ta'aala inuu nahalajiyo Ilaah subxaanahu wa ta'aala inuu nahalajiyo taariikhda wanaagsan ee walaalahan aan ugu tabrucayno waxaan baaq u dirayaa dhamaan cid kasto ay farintideen gaarto Ilaahay subxaanahu wa ta'aala dirtis guriga uga soo baxa waxa go'doonsan hooyooyin Soomaaliyeed waxa go'doonsan walaalo Soomaaliyeed waxa go'doonsan hooyooyin Soomaaliyeed hadda wuxuu tigi sheegay in hooyo Soomaaliyeed markay foolatay isbitaalka geyntiisi ay gaariyaashu soo mari waayeen oo la qaaday oo kor loo qaaday bal fiir hooyada Soomaaliyeed xanuunka fooshahayay iyo xanuunka qaaditaanka fadlan waxaan baq iyo cod dheer maahan markii ugu horeysay oo shacabka reer Gaalkacyo ay bilaabaan olole lagu caawinayo walaalahooda Soomaaliyeed ee dhibaataysan Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington warbaahinta SBC Gaalkacyo